runtii waa munaasabad weyn aniga aftahaan dadka diyaad baxayay inta badan ka qayb galay maheen laakiin waxa halkan i keenay maanta oo soo baxan i keenay waxa waa siyaasadda oo dalkeenu qaatay hirgelinteeda iyo sida ay shacabka Soomaaliga go'an tahay iyo sida aan u doonayno ka go'naanshaheena ahaad inaan hadafkan gaarno inay soo dhawdaho xilligal gaar lahayd tahay ee farxad weyn ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo isu soo baxan lagu taageeray doorashada qofka codka ah in dalkeenu ka dhacdo iyo shuruucda iyo xeerarka ee baarlamaankeenu marsiiyeen ee doorashada taageeraya runtii waa munaasabad weyn aniga aftahaan dadka diyaad baxayay inta badan ka qayb galay maheen laakiin waxa halkan i keenay maanta oo soo baxan i keenay waxa waa siyaasadda oo dalkeenu qaatay hirgelinteeda iyo sida ay shacabka Soomaaliga go'an tahay iyo sida aan u doonayno ka go'naanshaheena ahaad inaan hadafkan gaarno inay soo dhawdaho xilligal gaar lahayd tahay marka waxaan isleeyahay waa munaasabad weyn ka qaybgalka muhiim yahay ee shacabka Soomaaliga sida uu soo xaadireen waa uga mahad celinaynaa waxaan aaminsanahay inay tani muujinayso sida shacabka ay go'an tahay inay codkooda iyagu ay wax ku doortaan laguna doorto ee meeshii markii hore ay ahayd dad aan munaasab ahayn inay shaqo yimaadaan ama iska soo kursi iska fariistaan waxay kale horseedaysaa hadii doorasho qofka dalka ka dhacdo in dad lala xisaabtami kara ay kuraasta yimaadaan ama heer degmo ha noqoto ama heer madaxweyne ha noqoto ama heer markaas ha noqoto marka waxaan isleeyahay arrintaas arrin muhiim ah tahay waxaan rajaynayaa inay guusha ay soo dhowdahay aad u mahadsan tahay thank you internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah